بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكلان هابون داوديال ملك ستوجوكتان كنسو دواده عدد كمد برنامج كيني عف مادكا إيو بروشيدا برنامج كن أو أنقصو قادنو قيبها كل دوين إي كورتقا حانو ندا إيو سيدو كالي هبدقن كوناكسن إي قفكا بلادن كأه وو إلا شني لها عف مادكيسا iyadoo oo markale aan idin leenahay Ramadaan Mubarak kuna jirno bishii barakeysnayd ee Ramadaan ayaa cadadkiisani waxa aan diirada ku saareyna isku dheelitirka cunada inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan cadadka barnaamijkeenan waxa inoogu marti ah waa Sheikh Awale Daahir Jaamac oo aan inigu cusbayn ee kamid ah culimada dalkeena sidoo kale waxa inoogu marti ah waa Sakariye Maxamed Waciis oo isaguna ah takhasuska cunada ee barnaamijkeena aan ku cusbeyn labadaba aad ayaan uga mahadcelinaya sida ay uga soo jawaabeen martiqaadka uu barnaamijku fidiyay isla mar ahaantaana ay noola wadaagayaan aqoontooda iyo waqtigooda qaaliga ah een hadii aan ku horeyno iyadoo aan ognahay bisha barakeysan ee Ramadaan in ay tahay ugu horeyn waajib kamid ah rukunada waaweyn ee diinteena hadaba ebe waxa uu amray adoomihiisa in ay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo 12ka bilood ee kale ee sanadkana uu ebe ino fasaxay inaan cunada cunno cunadana aan ognahay deen waxyaabo kala duwan oo u baahanahay jirkeena aan ka helno oo caafimaad kuba ino macneeyo hadaba soonka hadafkiisu maxaa yahay een Sheikh Awale ogore bismillaahir rahmaanir rahiim athnaa lillaahi wassalaatu wassalaamu al-atammaani al-akmalaani ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam rabbi shrah li sadri yusir li amri wahlul 'uqdatam min lisaani yafqahu qawli ilaahay baa mahal horta marka hore inna gaarsiiyay bishii Ramadaan inagana dhagay intiina badan kuwa sooma waxaana ka baryaynaa inuu inaga dhago kuwa uu ka aqbalo oo naartana inagaga xoreeyo insha Allahu ta'ala waxyaalada bisha ku jira ee qaaligaana ilaahay ummadiisa ugu baaqayna inuu kuwa uu siiyo inaga dhago subhanahu wa ta'ala inta kadib ujeedada soonka ilaahay uu kale yahay ama diinteena islaamkuba ay ka leedahay waxa weeye inuu adoonku ilaahay isku dhiibo iyo alla kacabsiga adoonku inuu kor u kaco oo ilaahay aayada soonka markuu ka hadlayay ilaahay wuxuu yidhi kutiba calaykum siyaamu kama kutiba calal ladiina min qablikum lacallakum tattaquun oo ujeedada ugu weynee soonka looga jeedaayo waxa weeye inuu qofku alla kacabsigiisii uu bato uu iimaankiisii beero marka labaad waxa weeye qofku marka uu cuntada uu ka dheeraado acabkii uu ka dheeraado gogoshiisii uu ka dheeraado waxa weeye gaar ahaan cuntadii acabki markuu ka dheeraado qofka had iyo jeer ale fikirkiisii iyo maskaxdiisii intaba waxaa ku dhacaya si ay sharcigu culimadu sheegaan kubcin oo qofku hadduu had iyo jeer ale acab iyo cunno uu ka dhergo fikirkiisa iyo waxa yaraanaya qaabka uu wax u soo qaato oo qofkii adoonnimadii hadiyo jeerale dhirig joogto ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu diiday waxa weeye si ka caafimaad qaba iyo ka cuntada hanteelaha ah iyo ka faqiirka ah in ay gebigiisa iswala xasuustaan waxaa kaloo jirta ilaahay waxa uu kaloo kaleeyahay soonka waxa uu kaleeyahay waxa weeye qofkii hanteelaha ahaa iyo qofkii wax haystay kolka ay soomaan ay dareemaan gaajo ay dareemaan haraad ay dareemaan daal waxay xasuusanayaan walaalahoodii hantida yar lahaa eenan helaynin had iyo jeer ale waxay baahidoodii ku daboolaan kolku qofkii waxaa arko ay gaajadu qaqaniinto ee haraadku uu faruuryaha iyo caloosha gejiyo wuxuu dareemayaa dad walaalihii oo had iyo jeer ale sidan ku nool noloshooda in badan oo ka mid ah markaasuu naxariisanayaa markaasuu xoolihii hurayaa uu bixinayaa si uu kan ugu naxariisto ilaahayna raalligiisa ugu helo waxaa kaloo ka mid ah ujeedooyinka ilaahay uu inoogu jeedeeyey soonka
had iyo jeer ale dhumahan dhig ku maro iyo waxa leey waxa uu yahay sheeydaanka meel u harsado ama uga baad ka dhigto markasta oo qofku soomana waxa laga yaabaa xawligi uu dhigiisa ku socday inuu san ahan sidii hore oo xididadiisa intii ay ka yaraadaan sheeydaankii ba marka iyo isagna dharaaya oo sheeydaankan inagu dhexnaaxay ee ina legdiday ee inagu naga adkaaday inta badan nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay يجري شيطان من ابن آدم مجرى الدمي هلكو ديغو سعدو سعدا مركي ليري مركي ديغي لا عيريري شيطان كيبا مركا ضعيفايا مركاستو شيطان كو كا ضعيفانا وخي او كو تلماماي وخي او كو قرخناي وخي او كو قسبي انتبا دي اسغي بابا ضعيف هو او كا ضعيفيا او كا مشغوليا وخا كلا او جيرتا سونكو مركا او الهي سبحانه وتعالى او ان غاجيسينايو waxa uu rabaa qofku markasta oo taagtiisu yaraato oo uu dareemo italiyari ducadiisa iyo had iyo jeer ala badanaysa aqbaladeedan way dhawde qofku markuu dhalo laakiin dhirigsan yahay de ducada had iyo jeer ala baahida uu ku duceynayay sida tan kale ma qofku markuu gaajaysan yahay ee uu haraadsan yahay ee uu waliba itaal daray de labadaas keenan marka ducadiisa uu ilaahay ducadeenii inooga aqbalo iyo ayuu ilaahay inoogu jideeyay وهذه جارة القفك مركو انت لنوليه دعادي سا أقبل كيدو دويه النبي صلوات الله والسلام عليه وحيري صدح قف دعادو دا لمع ليه وحكو جرتي قفك صومان سون كيسو كي صح دا هاويه كان تصوير تأماها لكن مركو صون كو سيدي إلهي وطلق لقفك أصومو دعادي سا قفك لمع ليه وحان اللو علينين وضعيف نوضان يأتال دردان وقفك ما دام ومرغمال يهي وشقي صنايو ده waxa laga yaaba qasaba inuu qofkii daalo daalkaaba ilaahay subhanahu wa ta'ala ayu ajr ku bixinaya si ilaahay darajadkeena aakhir kor ugu qaadana waxa la yiraahdaa raada oo gaajooda anaguna waxaan idin seenaya ajran xisaab lahayn adigoo 12 saacadood soomay ayaa ilaahay wuxuu ku seenaya ajr aanan xisaab 700 goor iyo 1000 goor intaba ka badan oo ka wada dul ah marka la isku wada keen waxay noqonaysa adoonkaygiiyo intaa aan ku idhi samee aniguna waan ku jeclaanayaa miisaankaygii xataa cimrigii ayaa lagugu darayaa 83 sannadood ramadaanka qofkii sooma ee ilaahay ka aqbalo 83 sannadood baa loogu darayaa cimrigiisii oo ay noo tahay isagoo salaadna ka tagin soona ka tagin sakana ayna ka tagin wixii khayr sanadka la sameeyay dhana wada sameeyay ayaa lagugu darayaa marka kasoo qaad inuu da cimrigaaga konton noqdo kontonkii 10 sano oo kamid ah hadaad cimrigaaga hesho hadaad ramadaankii laga aqbalo 10 sano hadii laga aqbalo waa 830 sanadood qof jiray marka ilaahay wuxuu inala doonayaa in aan isaga u dhawaano oo raali ahaashihiisa ee loon jannadiisa mudan way tahay in iyada oo taasi ay taa tahay in sheekh cawaale oo fadligaas inta leeg ay leedahay bisha barakeysan ee ramadaan iyo khayraadka iyo qasnadaha ku jira ay ka mid tahay noo soo macnaysay xagga caafimaadka xiriir ma leeyihiin baa la oran karaa wallahi de doktorkii baa jooga oo de kulli laakiin sharcigeenu ilaahay subxaanahu wa ta'aala horta wax ka soo jiidaya xikmad baa ku jirta ama inagu aan fahmanno ama iyana fahmi oo ka gaabinno laakiin ilaahay xikmad la'aan waxba meel ma dhigo oo ilaahay xakiim magacaantiisa ka mid tahay subxaanahu wa ta'aala marka waxa ka mid ah soonka waxa la yidhaahdaa yacni wixii calooshayna ku jiray 12 bilood calooshayna galayay jidhkeenu had iyo jeer ala wuxuu ku socdaa waa shidaal shidaalla waxa uu waxa jidhka ku dhex jira ama caloosha ku jiro ama ha ku dhex jira jidhka kale wixii qofka jidhkiisa ku jiray ama sun ahaa makroob ahaa iyo cunto istul fuulfuushe oo cuntada ku dhegtay ahayd kaarboon ahaan si ay ugu soo baxdo had iyo jeer ale waxaa jira xataa hadal odhanaya oo culimada qaarkoodna waa xadiis ay leeyihiin laakiin xadiis aad u daciifa ah suumu tasixu sooma had caafimaadaane marka soonku had iyo jeer ale qofku markuu kol kasta u soomo fudaydka dhiigga iyo fudaydka caloosha wixii caloosha ku jiray oo dhan had iyo jeer ale dee uu kaa faaruqaya saa daraaddeed culummadu had iyo jeer ale waxaa leeyihiin iskaga digi jiray waxaa ka mid ahayd dhirig joogta ah iyo cuntada calooshay cunta ku jirto cunto kale laga dulgeliyo saa daraaddeed had iyo jeer ale culummadu waxay dadka ku booriyaan qofku 3 waqti inuu cuno maahina waa inuu 2 waqti cuno cuntada maalinkii
أفر يلا بعتك ساعدة إنه عنو لبا وقت بقى كفلان علوم أساسية جديد دكتور كنا واقع وجوه مركا قفك وش هراء كيد جرك كجري يو جرك مركو أنت كلوا كيد كده يو كده جنا شدال مركا أنت مركو كده كتو ده جرك واحد كده جنا تاي وش دي بله هاي أوردن بده كجري أوردن ما دام وشدال كده تاي عافمات كبير مركز سيادة مركز سادة رديد هاد يجار على ده وحالة المعما علوم المعمان قفكم مركو أصون كبلعب أيو يا مركو أصون كدم أيو هدي أنا نيس لقى قاضو أنت بدن قفكم مركو أصون كسيدي سو إلى ليوي تن راتر باش كوجرو وحي ما أنت أتك أفطر نيد أتك أفحر نيد عشية يا صحو يا أفطر كجرتو ده تأصون كم قاسيد بولي يوجدوين وين وهدي الله إلى لي وعافمات هان سيدي سو كناي وقفكم عافمات كوا حلاقو تلاقي قفكم ميسان كيسون الدار دعو يا إنا قصب نقطة هدو ميسان رمضان كي كفولو وجدد رمضان كلو قالها ما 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 لما فولين لما فولين ويتهاي إن هدبا إن سكريو هبك إن النضا لوجو تلاقي عافمات هان وجو ناكسن محا ايتهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما سنت فرتيبق مرتقات كان برنامج عافمات كا ومركي جل بعد شقاول إنه ميسان أي سؤال شدانو سؤال نقضو فإذا ذا لقاها ليو إيوهاف كان عافماتكا ورطا ميد عافماتكو سيدو شيخ شوار شاقي إن سوم وتصحو حديثكو النبي صلى الله عليه وسلم وشاقي فإذا ذا ورطا لقاها ليو ورطا إن سومكا جركينو مادوينكا يعنطوينكا استعمال لو عليس كيف ربناي جركا نقو هيان يا هرت مركب وقفك بلادك وصومه وحيلا دي أردن بكها جوبنية سنة دي سكر نقطة دي مجرنا سنة دفن نقطة وحيلا بكها جوبنية ومجرنا سنة إنرجي فربنا يدول بعد قادين جرت أفر لا تكيس عدد بلها عادي جي هي عيد بمجرنا سنة كسر رعية لكن يمكن كان مدة فربنا يساعد فربنا أتسونتيد وحيلا نبى مجرنا سنة ماشى كبح يو جرك بدي وحي زو استعماله مركا إن أنت لقي ما تو إن دين ما نقدر نقال إن سونك إن فإذا أولي هاي هي نورتا أن عنتدي فربنا إذا مركي عليش كيس وكاي راتو هادو طالب مركا وقت جي كلا دكو قاعد إنا دفترسيد أي نقطة وحيلا فضفضد إنا تكو بلودي بهار تلاقى دوني سيد مجران إسا إن خاص ده تكسو بلودي بيو بيا خفيفة عدانا إيو مجران إسا تمرتي إيو بحيد قدارة مجران إسا إن جركا جمان طارن وحي هذا إنرجي كابحي saadigu soo celiysa adigoo magaranaysa hadana ku wada magaranaysa in qiyaas yar oo gaaban oo de hadba magaranaysa wixii de hoostaga soo bilaabaya marka in masalan qofku qudarta uu cunayo afurka waxa ugu haboon baad in oran lahayd kullay de was platelesin bulshada ha qudartu markay qudarta markan ka hadlayno horta sida u dhanta horta qudarta qofku uu wala isticmaalayo sababtoo qudartu faa'iido fara badan bay leedahay faa'iido ugu weyn qudartu leedahay waa macdanta fiber ku qofka ka helaya maadaama ta fiber kan jirkeena dhanba u baahan oo magaranaysa dhigigeena ku socda aan organadeena ku socda oo magaranaysa haday wadno noqoto haday clean noqoto haday xididadeena dhanba ku socda fiber kaasi maadaama taas u dhaw faa'iidada fiber kuna waa magaranaysa waa energyga ugu horeeyo qofku magaranaysa oo qudarta ka dhaxeeyo qolkiisa shagaashan inta qudarta ka helayo fiber ka wayan maadaama ugu weyn marka laga yimaado biyahan iyo de shakarhan iyo waxa marka laga yimaado laakiin maadaama ugu weyn waa fiber qudarta markay noqoto gidi qudaar oo dhan qofka waa loo ogol yahay aduuna qofku lahayn aan xanuun kale aduuna wixiisa la socon oo dhanuunada qaar koodna yakna waa soo sheegi doona qudarta kama mamnuuca laakiin guud ahaan qudaar oo dhan qofkaasi waa loo ogol yahay waxana laga doonayaa qofku inuu ku bilaabo afturkiisa iyo xilliga uu afka furayo oo cunada ugu horeysa soo bilaabay inuu marka laga yimaado biyaha iyo tamarta labada ugu horeysa marka laga yimaado qudarta inuu ku bilaabo inta ma garanaysaa xaaladan kale ee daqiiqdu ku badan tahay ee culayska farabadan hadhuuta la qofka saari doona intuna kuwaasi uu halkooga gaarin inuu qudarta inta ugu badan muhiimadda siiyo sababtoo qudarta macdamahan soo sheegna laga helaya birti baa laga helaya jirkiina ma garanaysaa systemkii organkiina uu shaqeynayo systemkii jirkiina uu shaqeynayo dhan baa ma garanaysaa faa'iidadii laga helay oo dhan baa ya qudarta ku dhan marka qudar nooc ay doonta baa noqoto xasbi qofku ma garanaysaa mooyagii suntu yahay oo la isticmaalayo logu tala galay masalan qiyaas ahaan qofku xasb qofku waxay ku xiran tahay umaan nolol maalmeedkiisa laakiin qiyaas male adeemka liinto kale tahay in maqsuud in habadan uu iska isticmaalo uu cun karaa muuska habadan uu cun karaa tufaaxa asid sidii waxa afkaan sidii sidii laakiin wax qiyaas ay leedahay oo magaranaysa caafimaadku u sheegay maaha laakiin waxa lagu leeyahay muhiimadda boqolkiiba 90 markaad afka furka
inaad ku bilow marka laga yimaado labadan kale biyaha iyo timirta laga yimaado inaad qudaarta 190 muhiimad aad u dhigtid arashan muhiimad sare un baa la siiyay laakiin qiyaas lama siin qudaarta doontidna waa isticmaal kasta tanka doontidna waa ka isticmaal kasta xasbi ma garanaysa in nolol maalmeedka qofka ku xiran tahay way tahay in kulli hadana nidaam baa jira in sheekh awale in diinteena waa in ay ino sheegto si cunada loo quuto in nidaamkaasi in muxuu yahay ama diinteena wadadaas ay ino jeexday ee nidaamka diinteena ee gaar ahaan afturka wax weeyse nabiga ka soo an salaatullaahi wa salaamu alayh ee qofku inuu biicad isticmaalo ee ama timir oo isticmaalo marka ugu horeysa ee maxay yeelay timirta waxaa nabiga salaatullaahi wa salaamu alayh kulka laga waramay caafimaadka iyo mucjisada nabiga salaatullaahi wa salaamu alayh ee qofku inta badan haraadku wuxuu ka yimaadaa balaadha beerka iyo ka yimaadaa ee awoodarada jirkeena ku dhacday iyo waxyaalaha waxa jira wixii kolku milmayo liquid kolku noqonayo wax jirka kolkaaba wada gala oo madax ilaa miji kolkaaba wada taabta muuqiisu jirka uu wada gaadhayo subxaanallah timir baa jiisa iyo jirta kolka xadiiska la macneynayo nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa la kolku afturaayo wuxuu ku afturi jiray timir timirtu waa laba nooc tun la yidhaahdo aanu naqaano tan jiljilicsane ee quriquri dadku reer magaalku ay quriga kolkol ku turturqaanay ku cunaan midi waa taa ta ugu fiican afturku waa taas taabu iyuu ku afturi jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh leannu nebigu sal alay slam intiisa badan nolosha madiina joogay madiina waa meesha timirta marka taabu kurudda baa la yidhah taasuu ayuu ku afturi jiray taa hadduu waayo tiinan kale caadiga ee timirta la yidhaahday cas ayuu ku afturi jiray nebigu sal alay slam weliba tiro dhiman bal waxaa sugan oo ay culummadu markay macnaheen waxay yidhaahdaan waxaa fiican qofku inuu timir keliya hata cuno kolkuu jiilaal joogo kolkuu jiilaal joogo ama dhul qabuubu ka shaqeeyo ma haraadnaba hadduun haraadnayn waxaa fiican inuu timir 3 hal ama 5 hal oo timira inuu cuno uu sidaa kusoo tukada salaadkii jidhkiisii midhaqiradiisii midhaqirihiin waa laba qaybood qayb yaryar iyo qayb waaweyn sidan imanka aan idhaahna baamiyaha iyo caliyada iyo waxay leeyihiin maxa la yidhaahdo dareer bay leeyihiin dareerkaaba midhqiradii iyo waxyaaladii iyo jidhkiiba awooddii degdeg ugu soo celinaysaa taabuu nebigu horta saasuu sameyn jiray hadduu waayo timir oo labadiiba la waayo nebigu wuxuu sameyn jiray biyuu kakaban jiray uu qurqurin jiray maaha uu kakaban jiray kakabashu uu kaban jiray haddana uu kaban jiray haddana uu kaban jiray haddana uu kaban jiray yiriq yiriqdu waa xadiiska kuma jirto xasa xasawaatin min almaa uu kakaban jiray nebigu sallallahu alayhi wasalam qurquro uma qurqurin jirin biyaha keliyahaatu cabi jiray xadiiska culummadu markay macnaha waxay yidhaahdaan inaad biyo keliyahaatay cabto cab oo inagu dadkeena inta badan laguba karaynba dee maba afturin buu ku odhan qofku haddaan biyo keliyahaatay cabbo ma afturin qofku inuu biyo keliyahaatay intuu cabbo biyo keliyahaatay intuu cabbo oo siiro fiican u qaato gaar ahaan caagada yaryare biyaha oo kulayla ama xoogu kulaylayna laakiin normal iska ahaa biyaha nebigu saasa iska ahaayeen oo galaaserberigii ma jirin dii frijeeradana ma jirin marka biyo normal ah ayuu nebigu kakaban jiray sal allahu alay slam si fiican buu kakaban jiray hadii haraad hayana haraadkaabu iskaga rei jiray haddii kale biyaha buu si yaroo fiican u cabi jiray uu tukanayay kolkuu soo tukado nebigu sal allahu alayh wasalam haddee tooliya wixii cunto ahee yaallay dee qofku intaa uu tukanayo dee salaadkeenu inagu waa 11 mir 11 ilaa 12 mir intaa weyn salaadku 11 mir qofku marka uu activity sameeyo weliba sirajoog oo sboor waa sboor ba salaad ku eg tahay sboor bay u eg tahay sboorka markuu soo sameeyo jidhkiisii wuxuu iswada gaadhsiinayaa waxalahi wixii qofkii cuntadii oo calooshii diyaar u ah ayuu imaanayaa nebigu wuxuu ka digi jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi wax galay dubitaan doctorkuna waa joogaa wax dubitaan galay in caloosha kow looga dhigo dubitaan sheelitaan sida sambuusaha iyo khamiirka iyo muxuu ahaa waxyaala caynkaas oo kale ah nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxyaalada dabka galay dabka uu toos u taabtay dabka waxaa jira waxyaala wax u dhexeeyaan iyo wax toos dabka u taabto oo dubitaan inagu aan u naqaano waxyaalada caynkaas dubitaanka in caloosha lagu horeysiiyo nebigu u nici jiray doctorkuna de hay saxo markaas afturka caafimaadka ihi haddii laba la isku geynayo waa timir iyo biyo marka koowaad oo lagu soo tukado
hadii wax kala la raaciyo waxa la yiraahdaa waxyaalada jiljilacsan ee xabxabka oo kale in la raaciyo oo isagana aan la bedin laakiin calooshi ay si ay isku diyaariso oo de marka hordhac loo sameeyo oo calooshi la sii diyaarinayo ay ka dhigan tahay marka nabi sallallahu alayhi caloosha qofku si u diyaariyo ayuu jaranjarada u sameeyay war timir taar aan jilicsan horta ku aftura haddaad weydaan tan ku aftura haddaad weydaan biyo kale ta ku aftura sidaas buu nabi sallallahu alayhi wasallam calayhi halka ba marka salaadki joogta wixii ka dambeeyay hadeed ama wax sheelan cun ama wax shabalaada cun wixii sidi aad u cunaysid kul hadeed calooshi way waa diyaarisay marka waa tartiib tartiibtii oo sheekh soo sheegay in waa tartiibtaas harto lagu wadaya in qudarta markay noqotana in dadkiinu waqtida iyo iska haystaan marka xogaa la eego zamankii uu sheekhu sheegay oo salaasana nabiga salaasana zamankiisa iyo zamankan aan joogno aduu saacad iyo waqti baa weer dhadhaxaya qudarta markay noqoto su'aashada dar adii weydiinaysay qofku muddada uu iska haysto hadii uu magaranaysa biyaha iyo timirta waa lambarada ugu horeeya qudarta markay noqoto qoloba inta uu qudaar hor taala qoloba muqsuu baa luqmad uu ka qaato uu dejirka magaranaysa uu ku sii nagaadiyo kadibna magaranaysa salaadkiisa iska tago kadibna markuu soo noqdana uu waqtida iska qaato dee wuxuu ku bilaabi lahaa laakiin daqiiqda iyo waxyaaladan la shiilayo waa waxyaalada dhibaatada ugu weyn keenaysa sababta waxay dhibaatada ugu weyn u keenayso qofkii oo jirkiisi maanta 12 saacad wax ka badan ilaa 14 saacad wax ka badan jirkiisii uu magaranaysaa cunay iyo biyo toon ay muddo hore ay ugu dambeysay haddii waxyaalo shiilan uu kulqudhaato jirkiisii uu magaranaysaa ku kaxeeyo geliyo waxyaaladan waxaa laga qaadi doonaa hadhow toole dufan baa laga qaadi doonaa daqiiqda waliban waa iska garanaysa daqiiqda waxaa ku badan maadinta shukorta ku badan ee amidoonka ku badan waxaasoo dhan baa jirki maanta oo dhan oo manaa oo garanaysaa circulation organismiga maanta oo dhan oo manaa kulqudhaato qofka hadduu waxaasi ku kaxeeyo zaid u isticmaalo zaid u cuno mashaakil dambe hadhow toole walow muddo hore dee ishii oo dee rabadaanka intaan ku jirno walow waxba inay ku noqon mashaakil laakiin wax mashaakil muddo dambe oo dee mustaqbalkiisa soo socota ku noqonaysay ku keeni karaysaa sababtoo ah waxyaaladan waxaa ku badan horta saliidii oo dee saliidda dukeena aan isticmaalana ay magaranaysaa dufanka iyo dee subaguna ku badan yahay iyo dee daqiiqda oo magaranaysaa macdamtii amidoonga ee shukarta ay ku fara badnayd ku badan marka qofka wuxuu u hadhow toole noqon doonaa in riski ay u sababto in shukurti jirkiisa ilaan jir maanta oo dhan soo aamanaa kulqudhaata haddii magaranaysaa luqmad zaa'ida oo magaranaysaa shukura ka itaal badan iyo luqmad zaa'ida oo magaranaysaa dufan lagu kaxeeyo cawaaqibka dambe magaranaysaa mustaqbalkiisa dambe ayay dhibaato ku keeni doontaa xagga caafimaad markay noqoto waa dhow toolo metabolismiga jirkiisa magaranaysaa ayaa dhibaato ku keeni doontaa maa la odhan karaa sikiriyow rabadaankii marka xilliyadan aan joogno kalean marayno dad badan baa gaas ka cawda ama gastrig ka cawda ama dhakhtarada dadku iminka xilliga waxay u badan yihiin in gastrig baa nagu kacsanay dhahdeen in cunooyinka qaar ay ku kicini karaan gastriga marka laga yimaado de xanuunada kale ee kroniga ka dhaxli karaan haddii dadku badsadaan way keenaysaa gaasku inuu magaranaysaa uu sabab noqdo sababtoo sidaan shee u sheegnay muddada fara badan uu qofku soo soomanaa haddii waxyaalo shiilmaado dee suu sheekh shoogay waxyaala la duban hadduu magaranaysaa degdeg u isticmaalo mise qiyaas dee aada u fara badan uu isticmaalo way keeni karaysaa sababtoo wax dadka loogu waaninayo in waxaan fudfudud ee qudradda ee fudfudud sababtoo qudraddu iyadu inta ugu badan waa energy iyo magaranaysaa biyo iyo shukar yaro khafiifa oo dee sikar rapida taasi iyadu dhibaato kuma keeni karaysa jirka oo dee wax mashaakila oo u keenaysa maaha laakiin waxyaaladan shiilimaadka waxa weeyaan waa suurtagal in ay ku keento gaas iyo waxyaaladii ka fara badan baba haddaanu nimaadno markan dadkii iyo ku xanuunada la noolaa oo dad kala duwan baa jira iyada oo dee barnaamijku toos yahay oo ciddii su-aal qabtaa ay nasoo weydiini karto waxaa jira dad xanuuno kala duwan qaba maladi croniga afka qalaad la isku dhaha hadday tahay macaanka hadday tahay wadna xanuunka keliya xanuunka wixii la halmaalo oo dee dawo joogto ah loo qaato dadkaasi waxaa jira kulley qaybo soonka iyago aan karin iyo qaybo docteerku sheegay inay iska soomi karayaan marka qaybaha soomi karaya cuntadooda iyo nidaamkooga haddaad noo sharaxdo qof kasta horta xanuun la nool oo xanuunkan xanuunadan dadku ay la nool yihiin maladii croniga aan soo sheegnay dhiikarka iyo macaanka iyo subagay wixii la halmaamaba
horta qofku intan uu rabadaanku soo gelinbaba ay muddada rabadaanku gaarinbaba qofkan qolkiisa horeba dabtaar buu la sii socday oo gacanta ku hayay dosiyigiisa iyo dadawadiisa iyo hawshiisa gacanta ku hayay dabtaarkaas uu intan rabadaanku soo gaarin buu la xiriir karayaa inta ugu badan dadkuna wayba sameeyaan baa dadtarada aan ku aragno dadtaradooda ay la xiriiraan intay soo mi karayaan marka taa laga imaado dadku xanuunada la nool dadna waa dad magaranaysa keenina qaata dadna waa dad irbada qaata dadna waa dad magaranaysa irbadahan oo tankoogu uu sareeyo oo sida macaanka tusaale macaanka oo kale dadka irbadan stilooga oo kale stilo ansiliinka dadka qaata waxa weeyaan waa macaankoogii oo magaranaysa aduu martabaduu taagan yahay mise mastawuu taagan yahay ay magaranaysa kor u kacsan tahay dadkaasoo kale saddexdaa qaybood dadka tusaale ahaan qofka macaanka qaata saddexdaa qaybood marka loo kala saaro dadka kiniinka qaata iyo dadka irbada normaalka qaata iyo dadka magaranaysa irbada ansiliinka qaata stilooga qaata saddexdaa qaybood marka loo kala saaro dadka kiniinka qaata inta ugu badan doktoradu waxay kula taliyaan oo dhaktarada badanka aan ku aragna inay rabadaankooga iska soomaan laakiin dadka kale magaranaysaa irbadaha aqaata dadkaasi xasbi waxaa laga dhaqaaqaa qofku da'diis ahaan iyo da jirkiis ahaan hadduu qofku uu yahay qof waayeela oo magaranaysaa irbadana qaata kolkaasoo kale qofkaasi soonku waa laga fasaxo dhakhaatiirta inta ugu badan dadka qofkaasi soonka way ka cafiyeen magaranaysaa waa laga fasaxo soonka ma soomayo laakiin qof hadduu yahay magaranaysaa iska dhalinyara oo laakiin irbada iska qaadanaya soonkiisu iska soomayaa soonkiisu iska soomayaa bas wuxuu sameynayaa waxyaalada uu cunayo unbuu xadidinayaa maanta oo dhan markuu soo soomanaa waa in suxuurtii waxyaala nafaqa leh oo maanta oo dhan jirkiisii xajinaya in isticmaalo siduu muddadii uu soo soomanaa maanta o dhan uu sooman yahay uuna u gelin magaranaysaa ipoguna waa jirkaagu ay ka dhamaato shukurtii jirka kuu jirto kaa dhamaato taasoo dee mashaakilo kale keeni doontaa waxyaalada uu qaadan karaya waxaa ka mid a waxyaalada ay ku badan tahay shukurta ay ku badan tahay waxyaaladan cuntooyinkan dhulka kasoo baxa cuntooyinkeena dhulka kasoo baxa taasi qofku ma isticmaali karayo maadaama irbadu qaato sababtoo a shukurtaa ku yar cuntooyinkeena dhulka kasoo baxa waxa dee waqtiyada caadiga aan dadka uga oranno habeenkii oo kale ku casheeya waxyaalada dhulka kasoo baxee dee cuntooyinkeena cunto dhaqmeedka soo tee shukurtaa ku yar laakiin qofka maanta o dhan uu soo soomayo oo maanta o dhan looga baahanya inuu soomo waxyaalo oo shukurta ay ku badan tahay inuu isticmaalo weeyaan sababtoo energigii shukurta energy fara badan baad ka helaysaa jirkeena inta ugu badanna 900 shukur buu ku shaqeynayaa markaa qofka ka imuqa dadku laba u kala kacaan masalan dadka macaanka leh ibo iyo waa dadkii ibooga si qofkan looga taxadaro inuu iboo gelin uu soonkiisa iskaga wadan karayo yaalu kula talinaa inuu isticmaalo waxyaalo ay shukurta ku badan tahay sida magaranaysaa furunkaoo kale sida magaranaysaa xoogaa qudaartaoo kale tamarta inuu isticmaalo malabka intuu isticmaalo waxyaaladaasoo kale aan qofka kula talinaa intuu magaranaysaa suxurti ka dhigto marka kuwaasoo kale maalintii oo dhan nolol maalmeedkiisi maalintii oo dhan way xajinaysaa in magaranaysaa waxay ka ilaalinaysaa inuu galo inuu ibo galo kadalika biyo fara badanna waa intuu cabo kadalika biyuhuna faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin biyuhu oo dhan waa la garanayna caafimaadka iyo dee biyuhu faa'iidada ay jirka ka qaataan biyo fara badanna biyahaasi iyo cuntooyinka energiga meelan leh iyo shukurta ay ku badan tahay markuu qofku isticmaalo maalintii oo dhan waxay ka ilaalinayaan inuu ibo galo kadalika qofka waxaa looga baahanya dadka saas oo kale waxaa looga baahanya intuu intaa uu sooman yahoo kale is ilaaliyo xoogaha inuu magaranaysa hadduu saacaddii haysto uu badanka iska qaado iscabiro cabiraadii saacadda hadduu iyo haysto iscabiro haddii meel takhtar ay ka dhowdahay uu jirana uu iscabiro is ogaado laakiin hadduu calaamada dareemo calaamada hadduu dareemo intuu calaamada dareemina intuu calaamada dareemo bay labada uu iska iscabiri karaya hadduu calaamada dareemona kadalika inuu iscabiro uu ka dhaqaaqo magaranaysa iscabiraadii imika tusaale or samil maalin dhaweyd takhtarka waxaa igu yimiday gabar oo iska dhalinyar ahayd irbaday qaadanaysay ahayd waxay igu aabaheed baa la socdayd iyadoo inay soonto iyo ruqbad waxay u haysaa inay volunteer uhaysaa niyadi u haysaa inay soonto abeed wuxuu igu yidhi adeer waxay irbada bay qaadataa mana rabo inay soonto maxaad dee nagula talinaya tal ahaan buu igu yimiday marka gabadhii aan weydiiyey dee niyadeeda ruqbad u hayso dawooyinkaygii iyo dhigageygii aan ka dhaqaaqay gabadhii waxaan kula taliyay inay iska soonto laakiin waqtiga ay suxuuranayso in cunto fiican ay cunto si maalinteeda oosoo dhan intaa la sooman yahay ay magaranaysaa ay u xajin karayso ayna iska ilaaliso inayna gelin ipo si jirkeygu shukurta uga dhamaan hadduu saacaddii haystana uu iska qiyaas karay hadduuna saacaddii haysana dee calaamaday baa iska leedahay ipogu calaamadii buu ku garan karaya midda kalena waa in qofkaasi iska ilaaliyo wixii duhur ka dambeysa shaqooyin fara badan inuu qabto
sababtoo ah dadkeena caadiga ee xanuuna aan la nooleyn marku maanta oran soo shaqeeyna maanta oran marku soo soomanaado waqtiga duhurka mise waqtiga casrka in jirkii uu yar daciifayaa ilaa shaqadii farabadnayd oo cuntadii aan la cunaynana ay naga joogsatay qofku soo yar daciifayaa marka dadkaasoo kale waxaan kula talinaa in waqtiga duhurka wixii ka dambeeya ay iska yareeyaan shaqa iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaqba ay iska yareeyaan ay magaranaysaa meel ay ku yar xabisnaadaan si magaranaysaa si fudud waqtiga laftaray ugu gaadho aynada iyakuna ay ugu dhiceen de magaranaysaa ipoga way tahay sheekh cawaale dad bay dee sida imika carabka ku dhaftay sikiriya caafimaadku uu fasaxay oo naftooda ay u suurogelayn inay xajini karaan maalinkii oo dhan soonka soonkiina dee waa faral ilaahayna dul yeelay dadkaasi maxaa ku waajib ah sideysa dee soonkuugii ay u maarayn karayaan waajib ahaan bismi illahi raxmaan horta dadku uu fasaxay sharcigu guud ahaan waxay ku qaybsamaan waa laba qaybood ama waa laba group group waxa weeye imanka iska cuna hadhowna qalleeya groupka labaad waxa weeyaan iska cuna qallana ma jiri ee fidya laga rabaa waa labadaa qaybood ama qalla laga rabaa ama fidya laga rabaa qolo waxaa jirta inta badan madhabkeena shaaficigu uu ku daro uu saddexeeyo oo qolo laga rabo qalle iyo fidiyo la iskugu daro labadiiba la iskugu daro ayaa jirta laakiin inta guud culummadu waxay u qaybiyaan labadaa guruub qaybtaa soonka hasoomina laakiin markuu soonku dhammaado qallaa lagaa leeyay yaa lagugu leeyay qaybta labaad oo ah iska cun soonkii soonku markuu baxana fidiyo un bixi qaybta koowaad marka iyagu aan nidhi waa qallo uun culummadu waxay inta lasoo raaciyo maahayna waxaa asaas u ah lix qof waa qofkii bukay qofku hadduu buko buktaantan caadiga ee madax xanuunka iyo kaneecada iyo waxyaalada caynkaas de waqtiga qofka ase hadhowna ilahay tc wayna ka dhigin de ka bogsan karo de xanuunka laga bogsan karo qofku hadduu qabo saddex xaaladay marka culummadu mariyaan inuu soonkii uu ku adag yahay marka hore ka dhig soonkii inuuna ku adkeyn dhibayna sax soonkii kuma adko mana dhibayo dhibataan waxay ka dhigan tahay xanuunkii kuma durkinayo oo sida ibuug oo kale ibuug ima kale sheegay oo kale ama caafimaadkii kusoo socday dib ugama dhigayo oo kaniin xilligan isticmaali lahaaba ha isticmaalin la yidhiyo marka xanuunkii waa kusoo durkay labadaa midna male sax waxaan idhi soonkiina kuma adko mana dhibayo qoladaa waajib bay ku tahay inuu soomo waa sida sheekhu sheegay sax qofka labaadi waxa weeye qof soonkii uu ku yar adag yahay laakiin caafimaad ahaan ma dhibayo isaga ikhtiyaarka la siiye kaa sax isaga waxaa lagu yidhi ama soon ama iska daayo hadhow tooliyo qalleh naftana isaga laga dhaqaaqi laakiin halkaa doctor baa wehelinaya doctor baa marka decisionka qaadanaya odhanaya ama waad soomi kartaa iyo ma soomi kartid sax ka saddexaad waxa weeye ku soonkiina dhibayo soonkiina ku adag yahay dhibayana kaa waa ka xaaraan soonku inuu soomo oo ilaahay wuxuu walaa tulquu biaydiikum ila tahluk waa la fasaxay kaa oo ilaahay wuxuu yidhi hadduu soonkii ku adag yahay dhibayana inuu soomo ka mamnuuc waayo sharcigeenna waxaa kow ka ah inuu qofka naftiisa la ilaaliyo baruurtiyga kuwaad la siinaya sax oo imanka qof garaafi hadduu dhakhtar ka yimaado doctorada jooga oo dhan inta badan waa la iskugu yimaadaadii walaha waxaa la galaa de wax deg dega kunsay maxaa leelaa la galaa de marka sharcigeennu qofka la siiyey naftiisa badbaadadeeda mudnaanta koowaad isagaa leh sax isagu marka musaafirki waa kaa qolada labaad waxa mareedki waa kaas saddexda xaaluu leeyay qolada labaad waxa weeyaan waa qof musaafira oo waddanka ka maqan musaafirkuna berigii hore dee waxaa loo yaqaanay dee dad awr iyo fardo